السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر لواذا أقنصور أونلاين أكاديمي. أقنصور أونلاين أكاديمي وحدوقة برتين إن يدين سوق بسوق عشرة يد وسريسو وواه مادوينك عربي ده إنجليزي ده كمبيوتر كأي مادة حسابته. ما أنت عشان كنا وحنكوي قدونا حب أعد وفدود أعدنا وفائدة بدن ولوجا شقيه يسكولو فشده تروينك هالك اللي تشتك كوبان وده حياة لح إلا طبعا تروينكاس أما هب كان وحلقة مارمية أما وحوادي فائدة وقولي هاي قف كستوي كوا عدكتاي إنه حفظيه تيبلك يسكولو فشده تروينك واوي وحويا هب أتصفد المسكح ده وجاش غين كرتو وهب أعد وفدود إسلام مركانا si aad iyo aad u degdeg badan aad jawaabta ugu gaari karto bal laba tusaale oo samuurada inoogu qoran aynu eegno habkaasi sida uu shaqeynayo halkan waxa inoogu qoran 8 lagu dhiftay 6 waa run oo sax weyn ognahay habab badan oo loo soo saaro ama loo gaaro jawaabtan way jirtaa waxa kamid ah in la yiraahdo 8 meelood oo min 6 waxa kale oo iyaduna furan inuu qofku xifdisan yahay table-ka isku dhufashada bal haddii labadaasiba ama ay kugu adag yihiin ama ay waqti dheer kugu qaadanayaan habkan fudud ilaahag maanta 8 iyo 6 ayaynu eegaynaa waxaanu soo saaraynaa the complements of 8 and 6 complements waxa weeyaan tirooyinka gaarsiiya labadan tiro 10 ama u dhameystira 10 waayahay 8 marka 10 laga jaro waa mise waa 2 labadii baynu ku hoos qoraynaa tan marka laga jaro 10 waa mise waa 4 6 marka laga jaro 10 iyaduna waa 4 imika jawaabtii aad baynu ugu dhawnahay waxaynu haray inaynu kala jarno tirooyinkan aynu kala jarno si talantaale ah labada tiro ayaynu kala jaraynaa ama labadan baynu kala jaraynaa labadumana waa maxay waa isku jawaab 8 oo laga jaray 4 waa mise waa 4 halkaas aynu markaa ku qoranaynaa oo waxaynu helay the first digit of the answer waxaynu helay godkii u horeeyay ee jawaabta godkii labaadna waxaynu ka helaynaa marka labadan tiro la isku dhifto laba lagu dhiftay 4 oo inoo noqonaya 8 jawaabtiina waxaynu ku gaarnay 40 iyo 8 waxaan filayaa imanka inaad si fudud tan u xisaabin karto oo digana si horeyn karto inta aan ugu sharaxayo sidii baynu sameynaynaa waxaanu soo saaraynaa the complements of 7 and 9 7 complementigeedu waxa weeye maxay 3 oo marka 7 laga jaro 10 waxa soo hara 3 marka 9 laga jaro 10 waxa soo hara 1 waxaynu sameeynaa inta ka bacdi labadan baynu si u kala jaraynay maxay talantaale 9 3 marka laga jaro waa mise ama baad waxa kale oo ku furan inaad tiraahdo 7 ka jar 1 deedna waxa ku soo haray waa maxay 6 haye jawaabta godka u dambeeyna waxaynu ka helaynaa labadan god ee inoo soo baxay oo la isku dhufto ama labada tiro halka inooga soo baxay oo la isku dhufto oo inoo noqonaysa maxay 3 times 1 oo inoo noqonaysa maxay 3 jawaabtiina waxay inoo soo baxday 63 habkan waxa la adeegsan karaa sidii hore u sheegnay tirooyinka u dhaxeeya 10 ilaa 6 waxa weeye hab aad u fudud si dhaqsaan aad jawaabta ku gaari karto isla marka aad saa waragto labada tiro ee lagu diray inaad isku dhufato waa hadii aad ku celceliso oo aad si fiican practice ugu samayso ashakeenan halkaas aynu kusoo koobaynaa waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahantay ay faa'iidana aad ka gaadhay waxaan jeclahay inaan kugu booriyo inaad la wadaagto asxaabtaada iyo qaraabadaada haddaba haddii aad jeceshahay inaad ku biirto maadooyinkaanu sida online-ka u bixino ay ka mid yihiin maadadan xisaabta carabiga ingiriisiga iyo kombiyuutarku waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada hoos ku qoran waad mahadsantahay